aniga oo ah gaashaan la dhexe hibe saalax saciid ka tirsan ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland waxaan halkan munaasabadda 20-aad ee 18-ka May uga hambalyeynayaa shacabka soomaaliland meel kastay joogaan gudaha dibadba waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland guud ahaan gaar ahaanna waxaan sii hambalyeynayaa ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland oo aan ka tirsanahay waxaan si gaara u sii hambalyeynayaa haweenka ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland oo aan in badan taliyahooda soo ahaa xalayahay guuleysta waxaan aada u rajaynayaa munaasabadda 18-ka May inay noqdaan sidii awalba dhici jirtay kuwa qaada No.1-ka munaasabadda salaam bixinta ciidamada hal kelmad baan ku darsanayaa shacabka soomaaliland waxaan leeyahay maantoo kale waa maalintayn ciidanka wada noqon jirnay maantoo kale ciidan iyo shicib ma kala nihin dhammaanteen ciidan baynu nahay indhaha iyo dhagaha iyo dareenkuba ha shaqeeyo amniga aynu wada sugno